قار كميدا وضياشا قاديد كيس كرضوين كي يو كشاقيس تقودها مغالا دا بربرا ايام ها تعب شحوغان كموشي قناحية تعدي اي شاقان اني كلاكا دي دولة دهوسي دقم دا بربرا كواسيو شاقان دولة دهوسي دقم دا بربري اي قاديد لي ديس كرضوين كا اي تعدي يا حالي سوكو درتاي كتي مركي اي قشن كا قيين قوبي هرا اي قشن كاو قينشرين اسلامر كان اي دولة دهوسي دقم دا بربري اي قناحية حالي او قيستي قار كميدا دراولين تاسي waxay kala sheegeen darawalintaasi in maalintii labaad gawaadhidoodu ay sharci darro ugu xidheen xabsiga dhexe ee magaalada Berbera waa kuwan darawalintaasi iyagoo ka hadlaya tacadiga ay kula kaaday dawladda hoose ee degmada Berbera Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaan ka cabanaynaa hadda nahay gaadiidkii in iskorgooyinkii dawladda in shicibka ee dadka iska bacmo shiray meelaha ka mucooshidooda waxaan ka cabanaynaa dawladda hoose lagu haysto tacadi badan tacadigaas oo kamida تو حال كاسن عيد كقاعد يشرب دوحي ليه توشية وحنا كلام كعب بنا إن هدا ونهاي تدكيد قاعد اللي ده هدا يرتاح عشرة وانا لقى قاعدة تدكوا دو يمكن مقالة ده لسه هدا يتشير وضن ككش غيّة هدا وحقبت كبدن كش غيّة وحقبت ك يا ونهاي وحنا كعب بنا جديد كيجي حشيش بنا اللي مقالة ده كجورا حشيش كوا حلو كين إيميل وتشي مقالة ده حال كنا نشوق نوي مكديه وانا تهجني ومقالة ده وحاسو حشيش بدي لانو ما نروي وحابط ضبع دقي أيه حلو كين نوري اللي بعتلون dowr iyo laba tikil wax leeyahay halkan maxaa ugu shubteen waxaanu nidi waxaanu ugu shubnay halkan aanu caynkan umka ugu shubnay in dawladda xashiish ku harbay yaalo dawladda hoose wax ayimaada kamay bixin oo may bixin wax in booda oo joojina ama la meeshan laga madnuucay madnuuci oo caynkaas waxaanu ka cabanaynaa saddex habeenba laba habeen ku jirnaa stationka waxaanu ka cabanaynaa gaadiilayda ee gaadaanu gaadiilaydi nahay waxaanu ka cabanaynaa xogayaha iyo dadkan dawladda hoose oo tacadi badan lagu haya in ilaahay iyo umadiisuba si deeqaano aragtaan oo dadku nala arko in de meesha xashiishka ay nagu haystaan halkaas oo dawladda lagu shubi jirayo de sida u ballaaran oo aragtaan de in lagu haystade waxaan kaabanaynaa xogayaha dawladda hoose ciidan uu soo diray oo ah askartiisa ah shaqaalaysa oo ah maalin walbana in lagala qaado cabashadeedu ay tahay dhibaatooyinka waaweyn ee lagu daray wax weyn ciid halka ka qaadina halka xashiishka ku sumeeyo halka waxbaha ka magaalada intan ku baxaaba war la qasho dhibaatooyinka ma lagaas asuraha waxna laga qaada ma garas wixii la hadlay kama qortina haddana tacadi baa lagu dayaa waxaan ahay nin daruula oo dalaya waxaan ahay nin xamaala waxaan ahay nin fofofkii waxaan ahay iskurgada ayar ma wata waxa weeyo inaan maalin kasta waxa lagu xidhaa arrin joora oo gif iyo kartara inaan wax dambi oo dalka ka gelin ma jiraan dadka iyo dalka midna ma khaayimin nilkaa iska xoogsitadaa baan ahay inaan allahumma salli ala maxamed waa markii saddexaad ee saldhiga dibilaan lagu keeno markii iyadoo wax dambiya dowladda iyo shicibka iyo dalka midna aanan ka gelin waxa la weydiiyey 306,000 oo ganaax ah 24 saacadoodna maxbuus baan ahay waxa lagu hayay saldhiga waxa intaan oo dheer gaadi hanti qiyadii gaadiidkii oo tacadlana laga dhigay barkay laga jabsaday oo ay naga maqan yihiin hanti fara badan oo iyadoo ay naga maqan yihiin hanti badan oo nalaga dhuusaday gaadiidkii oo saldhiga hortiis halkii ay naga dhigtay dawladdu lagaga jabsaday oo lagu jibiyey gaadhigii inaan telefoonkii baa laga baxay lacag badan noogu jirtay Khalid Xasan Nuur Telefishanka madaxa banaan ee Bulsha TV magaalada Berbera.